si kastoo u dhacay dabkaasi wax badan kama aanan odhan, su'aalo badan oo ahayd in la iska weydiiyana waxaanu golihiina fasax buu ku jiraa inaanu shacabka la wadaagno su'aalahana oo dee iyadoo golihii fasax yahay dee cid la weydiiyo mas-uuliyadda iyo meel loogu yeedhaa ma jirto. Golahana waa kii warqad laga soo saaray, la yidhi guddi shaqayn karaay ma jirin, la yidhi aad baa ugu xumahay. Baylahda waxaad mooddaa in laga faa'iidaystay. Marka hore waxaan aad u bogaadinayaa cid kasta oo gurmatay oo garab istaagtay dadka xoolahoogii dabka uu baabiiyey habeenkii dhoweytoole uu baabiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wixii ay bixiyeenna ee xoog iyo xoolahana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaa markaan ka imaado maanta oo maalintii sideedaada waxaad mooddaa in lagu dul marmayo, in laysku dul haysto dadkii shacabka ahaa ee halkii ay kala soo baxayeen bariiskooga iyo kirooyinkooga iyo noloshooda ay gubatay, in lagu dul marmayad mooddaa. Waxaa muuqata inaan weli hal tallaabo la qaadin. Waxaana mas-uulkii ugu horreeyay soo jeediyay in la baadho. Baadhista waxay u qaateen inaan leenahay kumaa dembiga galay, kumaa meesha gubay, inaan weydiinayna u qaateen. Baadhistu waxaanu doonaynay inay ka jawaabto meheradaha gubtay waa imisa, hantida gubatay waa daraja ahaan sida u kala sarraysa hantida meesha ku gubatay, gruub A imisa way qiimahooga lacagta ka gubatay iyo guryaha iyo hantida ka gubatay, gruub B imisa ka gubtay, C D ilaa laga soo gaaro ninka ugu hooseeya laga soo gaarayo ayay baadhistu sheegi lahayd. Waxay sheegi lahayd dadku siday u kala danyar yihiin bay sheegi lahayd baadhistu. Waxay sheegi lahayd baadhistu oo guddigaa soo saari lahaa sida looga gaashaamariyo haddii dab danba u dhaco. Waxay soo saari lahayd waayo aragnimo looga faa'iidaysto bacadlayaasha kale sida kuwii halkan ka dhacay iyo xaafadaha kale isku rarantaa ayay soo saari lahayd, laakiin waa la shalaystay. Maanta oo maalintii sideedaada lama yaqaano boqolka qoys, labaatanka qoys ama labada boqol ee qoys ee ugu danta yaraa ee bacadlaha Hargeysa joogay ee aan hal dollar ugu harin hantidoodii, miyaa taqaanaano cid taqaana meelba ku sheegi kartaa may? Haddii shacabku wax gaarsiin lahaa waxayd in liiskooga lala wadaaga shacabka oo lasoo saaray, lama soo saarin. Waxaa lagu murmayaa lacagta soo dhacday meel heblaayaha lagu shubo iyo meel heblaayaha lagu shubo la isku haystaa, suuqaana naqshadaynaya iyo aanaa dhisaya la isku haystaa. Soomaaliduna waxay tiraahdaa dhicisku inta birta loo soo sido ayuuba nafbaxaa bay soomaalidu tiraahdaa. Waxaa aad u cajab leh inaan weli dul taagannahay khasaare ataa ka dhacay bidka weyn. Dadka wixii alaab yar u hadhay oo kumanaan qoysa waxay wareeyinood idhiina ku soo aragteen da waxa weyn Hargeysa. Xilli roobaad baan ku jirnaa, goor daadku imanaya yaa la balmay, shalay nafi kuma bixine, labaatan kun nafood baa ku baxaya maanta hadduu aad soo dhaco. Kuwa ummadda u sheeganaya lacagta isku haysta maxay warki waaye khatarta intaa la dul hoganaysa, mar labaad dadkeeni dul hoganaysa maxay warki waaye ma arkaya, laakiin indhahoogu doolarkay arkayaan iyo lacagta lagaga baaqayo meelaha kala duwan bay arkayaan. Waxaan soo sheegayaa maxaa loo samayn waayey dadka wixii alaabi u hadhay qorshayaasha waxaad in qorshe la sameeyo la yidhaahdo inta hanti u hadhay ee wax yar u hadhay waa imisa oo liiskooga la yaqaano, kabacdina la yidhaahdo halkeen geynaayo ku ganacsataan in la yidhahdo be oo loo furo booliska garoonka ku yaala halkan, maxaa la yidhahdaa liinka booliska loo furo oo loo furo garoonka halka ku yaala maxaa la yidhahdaa xerada birmadka ciidanka garoonka halka ku yaala in loo furo halka la geeyay dadkii ay karaatoonta yar iyo maadarad inta bushqada kala baxay meheradoogii. Waxna duuxay wareeyin waxna meela dhigaan bay waayeen. Guddigu markaa maxay qabanaysa mar haddaan kii kartoonka la baxay ama kaaryoona la baxay aan la geynin meel ku ganacsada ilaa maanta. Ragga faanaya bu'aya si fiican bay shaqa u socotaali, shaqada ay qabanayaan waa maxay tahay ee hayaan ilaa maanta 8 maalmood gudahood? Maxay hayaan? Waxay hayaan wasaaradda hawlaha guud baa dhisaysa marna waa dhisaysa, dowladda hoosaa dhisaysa la isku hayaa. Waxaan xusuusinayaa suuqa Hargeysa gubtay muuna naqshadaysnay? Qorshey ma laha? Wuu qorshaysan yahay. Afar waddo
sidaa waxa uu baranbar iyo galbeed todoba wadana waxa uu maran koonfur iyo qoyb uu maran qorshaha la sheegay wasaaradda hawlaha gudsoomayna samxuye suuq yar geysay qorsheysna ee markii argisay dhisi la qorsheeyay ama bilaraf la qorsheeyay way wadooyin soddon soddon soo baxay suba maalintii dhawd markii jiingadii iyo dadkii bacdii halka alaabtii gubatay soo ma meena shaqadii dawladda hoosuna dhismo maxaa la isku haystaa dollar baa laga dhaxalka yaabay la waxaan soo jeedinayaa in dadkii wuxuu hareen si dhaqso ah loogu sameeyo meelo ay ku ganacsadaan oo alaabta intii hadhi ku iibiyaan baa soo jeedinaya oo haddii ay xasuusan laayihiin malaha dhulkii bannaanaa tan bannaan reerkaaloo waa la qaybsaday waan xasuusinayaa waxa bannaan maxaa la dhahaa liinka booliska waxa bannaan garoonka birmidka ku xigay halka UNDP agteeda bannaan stadiumki weynaabaa bannaan waxa bannaan haddii rabiid maayo beerta xorriyadda bannaan intaasiba dadku way iman karayaan noloshoodana way ka samayn karayaan dadka caruurtooda ciidsiinayaana halkaa way tagi karaan way ku ciidsiin karaan waxaa soo jeedinayaa oo meeshaba laga saaray shaqaalihii u shaqaynaya meheradaha gubtay meherad walba meherada ugu yar labayna baa joogay ugu badnaanna meheradaha qaar toban iyo sideed baa joogay saddex kun oo inan kama yara xalay waxay la soo hadlay shan boqol iyo toddobaatan diiwaan gashan oo isdiiwaangeliye bay la soo hadlay shaqaalihii dhallinyaradaha dadkan kale cid baa dayn siinaysa cid baa waxamahay karayso meheradiyo waxba waan haday meelo yaalleen inaka wuxu yaalleen wuxu yaalleen maalintii yoomiyay ku shaqaynayeen kuwaas miyayna dadka loo gurman yahay adduyadu waxay la barooranaysaa ee laynoola baroortee loo yaabanaa ee loo cabaaday adduyadoo dhan u warraaqday maaha fooqyada gubtay maaha dharka gubtay waxa laga warraaqay gaajada iyo macluusha kusoo foodleh dadkii waxaa biishanayay ha noqdaa kuwii sida tooska u biishanayay ama ha noqday kuwii sida dad ban u biishanayay ha noqday bay adduyadu ka qaylinaysaa innaguna waxaan isku haysanaa yaa dhisiyo guriyey gurigu muxuu qiimo leeyahay haddii dadkii gelaya baa dhintaan oo gaajo u dhintaan hadduu daadku qaado labada kun ee qoys ee waran briishka ilaa iyo maxaa la yidhahdaa halka maxaa la yidhahdaa kaho inta u dhexaysa dadka waran hadduu iminka daad hawd ka daay soo dhaco yaa badbaadinaya sow berina idin odhan maayaan kuwii beenaalayaashii kuwii shacabka iyo saxaafadda iyo ummadda intay ka xishoon waayeen odhan jiray weligeedba saanaynu haan jirnay weligeedba waan ka soo reyn jirnay weligeedba iyadoo sidanaan sidan haan jirnay waa mustacmalaadka ummadda lagu jabsado wey haddii maanta daaqaado oo shalay shalay haddii dab gubay oo dabkii mas-uuliyaddiisii ciddii la hadla dooni waayey berina waxaad maqli doontaan hadduu daadkaasi galabta soo dhacu dad ka qaado iyagoo ku marmarsiyoonaya ilaahay baa keenay daadka waar ilaahay ma keenaadaa keeno dad daalka geeyo dhigi waayey meelihii u bannaanaa geyn waayey maxaad ilahay ugu marmarsiyoonaysa qorsho xumadaadaa keento tal xumadaadaa keentay aan ku sii dhawaado dadkaa shaqaalihii waxay ka mid yihiin dadka hantida loo ururinayo waxaan soo jeedinayaa cidna ma necbin cidna uma cadhaysnin waxaana damqaysa mas-uuliyad darada meesha taallay haddana la qaban karaa in inamada shaqaalaha wixii aan reer ku tiirsanayn ama xaasleeya reerooga ku filan inta la diiwaangeliya iyagana in wax la gaadhsiiyo lacagta halkan lagu ururinayo in sare lagu dhiso looma ururine in nolosha dadka lagu badbaadiya loo ururiye waxaan leenahay bal haddaad qorsho haysaan nala wadaaga qorshihii oo shacabka u sheega hadday saddex kun oo qoys wax kaga gubteen kunku qoys ugu danta yar leh shanta boqol ugu sii danta yar leh boqolka ugu sii danta yar leh la wadaaga shacabka somaliland baa ku filan oo qoys walba wuxuu cuniyo wuxuu cabo siinaya intaa ma idinka marti karnaa umalayn maa laydinka marteeyo waxa soo jeedinaya weli tallaabo lagama qaadin suuqyada isku rar boorama wajaale ceerigaabo goljir cidanina waa la qabtay dalkana cadow badan buu leeyay bay dhahdaan maalmahay lacagta cunayaan ay kala dhuumanayaan laakiin cadowgu goljir cidanu arkaya maanta haddii awal la taargad garan jiray xarumaha baarlamaanka iyo madaxtooyooyinka maanta waxay barteen inuu shacabku la baabiin karo noloshuba shacabku xidhanta maxaa tallaabo laga qaaday bacadlayaasha miyaa la joojiyey shaqadoodii ma sidii bay iskugu rarayna wadooyinkii u xidhayin gobonimo waa kay nagu xigay wadooyinkii u xidhayin kii booramana wu xidhay kaburcaan wu xidhayin maxaa loo furi waayey maynaan noqonayn dad nolosha wax ka barta ninka qofka muminka god laba jeer lagama wada qaniin miyayna haynin sideed maalmood gudahood ciidamada boorama lagu fayliyo bacdihii boorama kuwa burcana burca lagu fayliyo kuwa ceergaabana ceergaabo lagu fayliyo tallaabo lagama qaadin waayo kuwii ka badbaadeenna fooga kala cararay meeradooga ayay dowladdeennu duuxa hargeysa wadhay cadkooga hilib iyo intuu soo hadhay baaqi ahayd
ugu dambeyn waxaan fariin soo jeedinayaa aqalkana ka tirsanaa golaha wakiilada. Marka waad arkaysay baarlamaanka Ingiriiska, baarlamaanka Canada, in baarlamaano badan lagaga dooday qadiyad dadkan argiisa ka dhacday iyo dabkan nolosheenni haa baarlamaankeenni shirgudoonkii wuu joogaa halkan. Waan wacay habeen hore oo telefoonkayga iga qaban waayay, saaka nin bay joogin halkan. Waxaan soo jeedinayaa xaaladahani waa xaaladaha goluhu sida kadiska u fadhiista ciddaadu fasax ku jiro. In la korjoogteeyo u baahan yihiin, in la tilmaamo dadkani buu baahan, mala garashanaa bay ka taysadani. Dee aan tilmaanne golayaha la furan leeshay guddoonka golaha wakiilada oo ummadda loo shaqeeyo. Saddex kala fadhi baan fadhinay, saddexda kala fadhi markhaatibya ka tihin. Laba saacadood baan maalintan ugu badan inay shaqeynayn. Laba saacadood baan shaqeynay. Weli tirada golaha wakiilada halka fadhiisata aqalka run foole hadday timaado guddo qarsiimo hadhabay Soomaali tirada. Weli 70 mudane ma fadhiisan hoolkan oo golaha cusub ima fadhiisan. Maxay u fadhiisan waayeen? Hoggaanka la weydiin doonaa, hadduu weydiiyo aniga ay weydiin, hoggaanka golaha weydiin. Waxaan leeyahay haddaad dadkiidii soo doortay ay dadka yihiin dhibaataysan, kaalaya golihii fadhiisiya aan korjoogtayna arrintan. Qodobka labaad, guddiga waxaan u soo jeedinayaa arrinta qaar ururta loo magacaabay inay qorshe hufan la wadaagaan ummadda iyo adduunyadaba. Adduunyadu lacag waxay ku bixinaysaa markaad nidaam xisaab xirkiisu wanaagsan yahay oo daah furan aad samaysaad ummadda la wadaagto, lacagta ummadda lagu caawinayo way sii badanaysaa. Mar kasta oo lagu tumo inaad macaashul macaash wado iyo inaad kala dhuumasho wado iyo inaad dhexdiinaysaysataanna way yaraanaysaaye. Ha laga daayo muransiinta hay-adaha sharcigu uu kala xadeeyey. Wasaaradda howlaha guudna naqshadeyn bay leedahay naqshadeynta la suuqu naqshadeysan yahay. Maxaa lagu marbayaa? waxaa kaloo arrintaa Hargeysa ka dhacday kaga baxaya. waxaaba muuqda kuwaad is leedahay malaha fursadayo jaanisiyo ganacsiba uga muuqday, waayo marka dadka shacabkii wax u soo hadheen meel la geyn waayo ee alaabtoodii suuqa ay ka baxaan, tolomo qaar baaba fursado ganacsi ka dhexarkayeen isweydiinayay. maalcunasa muuqan doona wala arki doonaa ninka halkay ku dambayso haddaan nool nahay intaynani halkan unbaynu wada joogi doonaa, inuu wixii runa ku wadaagi doonaa hadii ilaahay yiraahdo. waxaan u soo jeedinayaa oo kale saddex guji. lacagta soo dhacaysa way badan tahay, dadka inay gaadho masaakiintaaba ugu mudan. waxa ugu mudan in waan arkaya kambaniyo durba xaysiis bilaabay shirkado yaraa localka iyo weligeedba dhismayaasheenna xafiiska wasaaradda aan u dhisaynaa marka golaha loo dhisiyaa lagu aaminin heedhate ayaa durba soo wada diyaar garoobay. maxay hadday lacagina soo gasho suuq lagu dhisi karaa in ama Taiwan ama Ethiopia ku taraad kala siyaasad soo jeedinaya si suuq caalami ah loogu dhiso oo raandish loo mado shaqeeya soo jeedinaya oo halkan lagu masaarifaysan oo 20 ka jeeg way loo dhigan ba soo jeedinaya magaalada Ruqba ka hadlaya. waxa weeyaan halkaas sagar baa ka dhacday Tibtusaniidiin beerihii dadkaasi qaata waa wixii qalbigeyga taabtay maalintii halkan joogay hebel wooyey iyo cod wooyey iyo maxay wooyey ayeen kuwa duqmeen nolosha waxba ka garanaynin. sagar markii qaaday abaaraha ka dambeeyay abaar baa jirtay maanta. ilaahay sagartii wuxuu ugu bedelay meel uu dahab ka soo dilaaciyay, dahab yar oo la gurto oo meelaan iibsada dadka beero. dahabkii baa niman mas-uuliyiin dabcan dadkii deegaanka buuq iyo qaylaa ka yeedhay. dadkii shacabka ahaa ayaa laga xidhay dahabkii, way gadoodeen. magaalada Ruqleyda bay ilaa 20 kiiloomitir u jirtaa meesha dahab ka dilaacay. markay gadoodeen ciidan lagu meeriyey ayaa maalintii dambe waxaa galay ciidanka uu xukumo in Axmed Tiir iyo ninka Khadarlaan garan la yidhaahdo ay xukumaan ee RR yuuda u taqaanaa bagalay magaaladii. hadda meeshii wax ka dhaceen 20 kiiloomitir buu jirtaa dadkii halkaa ku gadoodey amshaxa laga dhigay. qaar baab dhinacaas bakhtiyey oo dhaqtarka lxayad yaalla waad soo arki kartaan warbaahintu. cadaawadda intaa laygu wax loo gelayaa waa Maxamed Abiy dartii baan umalaynaya. muxuu noola hadlay weeye, muxuu runta noogu sheegay weeye? halkaa laguma daynine macalimiintii iskuulka dhigayo kalaasyada ku jira waa kuwa ku xidhan halkaa guriga sagbadda ee xaafadda Iftiin. lixdan baa la keenay Hargeysa habeen hore, lixdan mudane madaxweyne. arrimaha ciidamada inaan aad uga hadlo ma jecli, daliilahoogana waan ognahay. kuwii in la xidho xaqa u lahaa may xidhin, inama dafka duubtay magacyadooda loo garanayo hebel hebel loo garanayo ee ragga madaxdii dhaleen, ee rag qaarkood ay ragga ciidamada xukumi dhaleen, wallaahi oo billaahi oo tollaahi
هدان دمبي ادل لوغادي او لطن تونيكا مسكيكا اي عبارت كوداري اي بيرتي سيدات كيسكا كاري انت كاسوكا دبك يوصل دجل او هابسلي او انت بلوغايكرو اي بور مصور افسي اي هرجي سكنتي اي ولبك معلمتي سكول كيغو ولبيا عقلدي يقول لي لحظه قف واحد جيستر مقريو وانا هاي نعيب يا قبيالات وحكو شيكرو وعلاي عيدا كواحا نودي ساني انا رسكو واطوري نما انا رسكو دول منما وحا سؤالا كقبا وان وحشونا يا رسلا ني كان بدعوينا مالو نباد جاري سيدو درجتو بحيو عيدا مضا رقيد عيدا كان اساسي بوليسك يا ملتاري اساس كي سلاها سوقي وريغي ساني انا يعني كونستوانسي سو دورتي انت اسو دعوذات بي كانين وعلى السياد درجتا كوة 2019 لقري 2019 لقري باكاشا الله سرا اوه كاننا كوة 1991 عيدك بوليسك لقو بلاوي او اتقانان سوقي فديان مدح ويدي درجل مسين وحا صودن باعت دول قادان انا يو نوار كاينا ونديد انا شعب كلاو داقنا مدح ويدي عيدك هاو دادك هالليحدك قفة انا احمد ترصور رافي إنا أحمد تير دنبيلة ياشا سوقبتو عيدا كان لدى قالنا كارجيك حسيدا اللو سبي بقال هذا النوى وقت وحيك دعي عيال كيجي إن نوصن كاها إيش يا خاذا سنوى للم دنبي كيستي مو عيدا كان نوى لالوي مو لالوي عيدا كب عيال كان ذلك وهمين هاي معي كيستين يوم هدي هذا وحكوه هذين يان مو كيستي عيالكم معي كيستين عيدا كالرق اللي كسور رافية اللي حدك قف محالو قبوا يكوها بار إلهي كحشوضة ومدة كحشوضة وبر رمضاني داد كان مساكين تهد ليسانة وضع داوعان إيه سلديك قايفتين لقو صور شبه اللي كانا وعليها اللقو عليا مقالي ذو رغو قر مد بي دوني أنا باريت مد بيهد بي دونيين إن بيروه قدب لقو صور عليا بي دونيين داب كيارا وصوبحينا راك سراكيلا انتي كعرق لديين حدنا اللي سول الله يوالك الله كيان داد كسريل سومالا ويلا صور كران dadka la laayeedin ayuu baxteesii loo garaaci weela soo arkaa dhaqtarkii xayaat bayeelan madaxweyne hadaan ugu weyn koogaysiinaya ciidanku inuu nimada afka duubtay saraakiish way dhaleen in soo qabtaan ba ka wanaagsan intay dadka xoolo dhaqata beerileyda ee masaakiinta labadiiba abaar iyo daad ka qaaday inta la soo urunay la leenayo waxaan kaga baxayaa ugu dambeyntii ilaahay ayna barakeeyo shacabka reer Soomaaliland oo wax wara wax leey walaalayaal waan baahanahay looma baahla cuno ka soo bax dooxa هذا دوني سن كوهب سدى محل هذا محل هذا بيرت حرية ديماتو خاله يا كوكن عصدا نكيد يكون جوسان أرجو خاله يا كوكن عصدا قرون كبنان خاله يا كوكن عصدا خاله يا كوكن عصدا قرون خاله بنان ولال ما دول قادم كري قلب بيجي كم حبيلي كريو إنتو عاود دات صوب وصدعه ودمان تيني ذي قادو هذا هو كوي تقومي هذا هو قدر إلهي قدر الله نقول ما يسد يعاد بين نقول إنسان وأنا اللي سوي دين تونا لا تسألون يومئذ عن النعيم لعقت أنا لباب بقول أو إن دوت ما عشورتي شعب كل يا ريت راشين هيستي وبريس هيستي أو شري هنتدو دي كوبتي أيا أو كاتونا يا أيا أو فرمرن لباب بقول أو إن دوت بام كوي جينا يدو كنا تكور إنسان بالدنيا دت كرير سمالا إيه هذا عالم قاوش قيا إيه وضم هذا كل الدنيا ديو تجوعان وعنصو تشيدين يا ورني والله وين تتكور هيسو صح سابي ومسكو جيني هل دور لنا دافين مايو هل كاسا كشيغينا حتى نون لون نبات قبل هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغ سومالي لا دهب شيل ولا كان قاضي يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهنان كار لعاق دوري كارتو وحاو حتى كوسو كردية إن مركاد لعاق دريسو أدكو بحين كارتو كار كايغا بانجيغا لمان حرومها دهب شيل قارة ديرو abka dahabshi waad kala soo tagi karto play store iyo app store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshi ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ugu helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshi ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshi ee dunida dhaladeeda dahabshi
هول فضيديها جمالية ديت.